واسود لا صار كلول عبينات الدجالات هذا الكذا سولي لك قروح ذيلا يد بع فرافع كاغم وغطي بنت هذا ترى على كف عن بولي ودي ده هي دغا كيد من هر الراعده ودغا تاه به عيد الله شيء ايه هو يد عيد الله شيء عبوري رتا وامركي لو رشري عبينات غورسريسا عبينات غورسريسا شيف ويلات على حاسه شير عبدالله هلا حاسه شاه مؤمن هلا حاسه وامر كيلو رجلي وحل الدور يا قبل علينا كيدا درك اللي قرر يحن ابا قبل دي واك كان يقول عاو واري قرر نفسي كاني حتى ما ابا قبل دي عاو كانت عاو وامو بوجود او وام برسي او وام بغن وام بغن وابيقا المغن كوتراي oo heer kale is la keenay ay magaalo tahay waa muu oo hadli mayso waa marti oo waxaan adka u galay caawa culu mayso waa basar heerka looba soo guursan buu dhaxay culu way aba waa fadawada cir yar say cab yar say amal san tahay way xishoonaysa hadli mayso oo waxay ahay tee wax loo jiray wax hadal badan waxyaabo badan oo maanta qoladiina dalba ku faataan ayaa xaggayaga ceeb ku ahaa ayam waxay ku ahaayeen waxaa loo oran jiray tan waxbay cuntaa oo way cir waysahay laakiin maanta waa gabadha waa sheekh haysabaa tiraahaydu oo waxaa ku darteenba ammaan baa ka dhigteen fama hasheen annaga waxyaalo badan oo ceyro baa jiray waxaa la yidhaahdo afar hablood baa soo heermay kolkaas waxaa jira toban noocdoo dumarka loo guursan jira hor inanku ruuxa dumaraa ku soo gashaa toban nooc un bay ahay laba waxaa la yidhaahaa sahan dumar oo sahankaa dumar maxay ku ahaayeen qola way heermi jirto hablaha iyagoo ay ku kalifayso yarad badan baa lagu xidhi jiray waa la xanibi jiray marka aynu ka soo qaadno heerinka heerinkaa markaynu ka soo qaadno waxaa la yidhi inan heerin hayb bay egta baa layidhi inan hadday heerin tahay iyaba hayb bay egta baa la yidhiyo kay heshaa waa nasiibkeed ama mid faruuran ha hesho ama mid dhagala ha hesho ama mid indhala ha hesho ama oday gabooba ha hesho heerin hayba egta baa la yidhi mar hadday gayaanka isguursan jireen unu yahay iyadu kaasay ku dul dhacaysa kolka afar hablood baa reer yimid heerkii baa sooriyeeyey aqal baa loo dhisay aqalkan oo kale waa la dhegaystay midi waxay tidhi inta isdhaagaystay alla kululaa kaba naalle arkaba fadhina intuu inoo qaboobayo ayay ka wada midana waxay tidhi nakanan wayna kala go ha waayo shalay soo baxeen xalayna cid bay arag aad bay u gaashoora yar caa way soogaan waxay tidhi nay horeyna u kala goy haad ka kurlaada kanan wayna kala go midana waxay tidhi alla kululaa kaba naalle midana waxay tidhi nahanka foofe korka saab midana waxay tidhi dhaha qaboobe qabo way kuri waa la wada dhegaysanaya tii tidhi kulula kaba naalle iyo tii tidhi halka foofe korka saar halkii baa lagu guursaday qoladiina dambe waanaga labada kale laba hunguru weyn bay noogu qaraayo laakiin qoladiina dambe tan tidhi kanan mayna kala gooyo iyo ta tidhi qaba way kurid ba ka jeclaan lahayd anbaan u malaynayaayo ama teed bar haysa ayay gabadha haleedahay iyo maanada ka maqlaa imaka waxyaabo laakiin anaa gabadha guru weyn bay ahay oo heerinku noocaasu ha mid kalaa jirtayo iyaduna nooca sahan dumar la yidhaahdo guurka ka mid aho iyadu dadka kama dhaxayso nin bay soo sahansanaysaa ama xaasa lahaada ama yuu lahaan insha allahu saddex ha lahaado way u soo gashaysaa wul mar hadday soo gasho gabadhaas dhaqankeenni iyo hiddaheenni ceeb buha in la saaro haddii gabadhaa guriga laga saaro kontankeedii waa la raaciya reerka intaa reerka ka dhalatayda ay ogaan ayaa reerkay u soo gashay qabeen inay xugmanayaan inan ilmadaba gurigii laga saaray haddii la yidhaah kolkaasi taasina waxay ahay inan taleena way soo gashay oo nin bay soo saartay sayada oo labadaa saha dumar baa la yidhaah labana geeri baa keenta oo waa dumaasha iyo xigsiisanka dhaqankeenna halkay kaga fadhiyeen haddaba dhaqankeenna qaybu axdhan bay ilaalinayeen
دلاش هو حلالها عروسي نريه وريجي قواد هدي الهيرة كلا قورستو قدها مربور بعد حيا عروسي دعيت كلا ينغور ايسا هير كيود بيوه وريجي هدي قواد المكوها ميدة حي ووري ايسان قواد حي حوغا حسن وإلا مهرية او نكا عيد حقا دبالا سيدك دقا لكن دلاتي كان يشرتلو ده قواد دباش اهي waxay ogtahay in aad soo guursan ninka arrintani ku keentay wuu ku balfayaaday odhan jirtay iyaduna had iyo goor ofkay u garan jirtay maamahda layraa nin xishoonaya dubaal kama ilma dhalo nin damkharayaa dubaal kuma galo dubaali walaalkaadoo dhintay bay ku caysiisaa dubaali waa inta laysu nool yahay dubaali waa inta laysu nool yahay dubaali waa ifka مثلا من دمغرة يا دوال كوما قالوا اللي يريد منك منك كوما هما هين دمغرة يا دوال كوما قالوا حولي مساروري حرات كيبا ينوكو بطنا وحا مركز يقول عروتا اغوتا عريقو ده الله هر ورابيو واحد تري دم بيو عبيسا غرغرة يا اللي قلية دي كوا كلام يا بنت ارسلا للسياء بوا ايه ولا درشو شير هو يا ينصك حيا الى هيبا كريمي تري ما لدي دموه الوحيد اللي يقول كل شيء عريق اغوتا عب waxay tilcawadaka u kamaala leeyahay inaan wax ka arin baa la damcaye qoray ha hirib carraara laga doonayo waxay teeniinta mira wax ka arin baa la damcay ha yaa herbeeni ku qalqalada guriga inoo soo degdeg inoogu dhaqaatiyo wuxuu yidhi waan casarka gaaban waraabiyo oo ka dambaysiiyo xoolahoo dhan oo adiga biyo biyaha lagu fadhiisiya soo inaan waxba ka arin lama damcay waa inuu xidhig tirmaaba oo sanadka dabaqda warsataan ma laydin qaraabaada hooya lagu talagalay ilaahayta waa jira inoo soo saxaya weysa korka waa sidaa idhaahdaba ee daba maqashe dibaal bahays baa layidho ninka damqanaya dibaal kuma galana waa layidhi haddana waa laga qarmin waayey inay sidaasi la sameeyo dhaqankeenna xigtiisa saa timid mar haddii ninkaasi reerkii uu ka guursaday inantii dhibato reerkii inantu ahayd caruurtii wuu ka dhexeeya iyo caruurtii waa ka dhexaysa iyo reerkii dhalay inantoodu reer caruurtay dhashay ma ogola inaa kala dagaasho